military base. Someone has left your face. No, no, military base. No, no, military base. أنا الرحيم وحن أنا جواه عبد القادر فريدي وحن كهلا يا مان تهلكم وحن نمي مظاهرات ما نمي مظاهرات كانوا نمي بحويان مثل سلمية وحن كم مظاهرات هنا بيس كلكيني إذا ماذا لكيني بربرة أنا جو سومال لاند أنا أوان عد كلو أو هواي راتين نقول تاني شرين تمنهين تذكر نمي ودي بسنة منهين كوا قرن نمي ودي بسنة يا وحويان كوا حراشي حسن شيخ محمد وصح حي العقد السياسي مكان تينا قاتي قصب كم ريي برلمان كي يلا بدي يقوله اللوجا الدستور كي يشرعي وطنك كتمتي waxaan u leenahay hadaan kala dambeyntii iyo wanaagii iyo isjoojintii wixii la wadal hal isku soo noqon waxay ku dambeynaysaa in Soomaaliland meel kasta ay laba gruub iska hoos hor iyo mudaharaad ay noqoto waxaan u leenahay kada oday weyn baad ahayd ragii wadanka soo halgamay baad ahayd madaxweyne hadaad ogeyn iyo hadaan ogeyn ba maanta halka Soomaaliland marayso waa meeshii ugu xumayd cadawgaana ku wiirsanaya waa cid kale lama keenin xukuumadaada iyo adiga keenin madaxweyne waxaan ahay nimankii u soo dagaalamay Somaliland dagaalkaygu wuxuu bilaabmay maalinta 8 jir aha 1903kii waxaan ahay caruurta yaryar ee weerku u xidhan yahay ee dawladda hoose Hargeysa taagan ilaa maalinka ilaa maanta Somaliland baan u dagaalamayaa nimanka halkan Ingiriiska u jooga baan ahay weligay waxba kuma cunin ummadayda waxaan u qabtay macallin baan u noqday mujaahid baan u noqday iminkana iyagaan u dagaalamayna waxaan u sheegayaa saldhig laga sameeyo waddankeena berbera waxa inagaga filan wixii Turkigu nagu sameeyay wixii baanday nagu sameystay kuwii walaalaha aynu ahayn waxay ka sameeyeen Hargeysa inagu aan isqabqabsano nin lacag soo qaatayaanu inoo talin dagaal xun baa laynagu hayaa nin gaba qaatay inaan u sacbin waxaan la hadlayaa dhammaan ardayda yaryar ee joogta dhulka arday ahaan baan u soo dagaalanay kuwii beenta la dagaalamaya baan ahay maantana waxaan idin leeyahay baseball galin wax kale la isku hayaa ma jiro niman kale ku kaca assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anigoo ah mahad cismaan ducaale ahna guddoomiyaha fulinta mudaharaadka london dhammaan ummadda soomaaliland meel kasta ay joogtaba waxaan halkan waxaan ka salaamayaa waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego inaan mudaharaadkan u qabanqaabinay inaanu ka muujino shucuurteeda inaanu ageen iska nahay baiska military ee Soomaaliland doonayso inay ka bixiso imaan Soomaaliland magaalada Berbera kaas oo aan u arkayno inuu security-ga waddanka dhibaato u horseedayo waxaan doonayaa inaan ku darsado tii baarlamaanka ka dhacday ee ay xildhibaanadii baarlamaanka nuxur la soo hordhigay taasuna khalad weyn oo lagu gafay qadeedda Soomaaliland ayaa ahayd nuxur baarlamaan la soo hordhigay adduunka ma jiro waxaan leeyahay dib hal la iskugu noqdo arrinta dib hal loo eegaban oran lahaa maadaama ahay guddigii fulinta ee mudaharaadkan waxaad arkaysaa Soomaaliland riskii Ingiriiska oo halkan ku mudaharaadaya oo shucuurtooda runtii ku muujinaya inay ageen iska yihiin dowladda Soomaaliland waxaan u soo jeedin lahaa inay dhageysato rayiga dadka iyo shucuurtoodana ay halkaa ka eegto dadkani waa dad Soomaalilandara maaha dad safaaradda Soomaaliyaan ay ka dambayso ama ay kharash ku soo bixisay annaka waxaan horseednay taasina waa dhibaatada ay idinku hormoodka ka haydeen wixii aan tala ku iman ee constitution-ka waddanka ka hor imanaya dhibaatadaas oo kale ayay leedahay raxmaan raxiim magacayga wax la yidhaah cabdifataax yaasiin waxaa ka mid ahay guddida qabanqaabada mudaharaadka ama guddida fulinta waxa aad arkaysaa maanta inay dadkii reer Soomaaliland shucuurtoodii ku soo bandhigayaan taasoo ay kaga soo horjeedaan baseka military baseka la doonayo in laga sameeyo gobolka Saaxil waxaanu doonaynaa inaanu muujino oo aanu ka hadalno inaanan raali ka ahayn taasoo noola muuqata inaanay dan ugu jirin Soomaaliland dadka intiisi badanaa ay ka soo horjeedaan waanan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamayaa dhammaan reer Soomaaliland jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastoo ay ku nool yihiin dhammaantii waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan maalin wanaagsan waxa aanu halkan maanta isugu nimi oo aanu doonaynaa in aanu ka mudaharaadno base military-ga laga samaysanayo jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka samaysanayso xulufada imaaraadka iyo xulufadeedu ay doonayaan inay ka samaystaan taasoo aanu aragno sharci darro soo
sababta aan sharci darrada ugu aragnaa waxa weeyaan jamhuuriyadda Soomaaliland lama horkeenin ama baarlamankeeda lama horkeenin heshiis rasmi ah oo sax ah oo fiican oo ay Soomaaliland mas'uul ka tahay in loo ma keenin waxaan loo keenay warqada lifleyda ayaa la horkeenay baarlamanka iyagii markaas la oga saxay waxa aanu diidanahay in baarlamanka iyaga ay laga saxdo waxyaalaha noocaas oo kala waanu ogol lahay anagu dawladdayadu waanu ogol lahay dawladdayada in ay heshiisyo badan soo gasho waanu ogol lahay in ay maalgashi noo sameeyso waanu ogol lahay laakiin waxaan u diidanahay gacan shisheeye oo nagu jirta waayo anagu waxaan nahay jamhuuriyadda Soomaaliland ma nihin jamhuuriyadda Soomaaliya wax la yiraahdo Soomaaliya ma naqaano Soomaaliya inay gacan nagula jirtana ma doonayno ha cadeysa dawladdayada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaheedu ha cadeeyaan madaxweynahaanu dooranay ee محمود احمد محمد سيرايو وانو ادعين ان مدحوينها يجي وحانو لان هاي صوبان ديغا هشيسكا اماراتكا ايو جمهورية سومالي لان ايو وضا قلين مدوري انو هشيس ايو قلين دولة شيشيا اما قعبا شيشيا اي نقول شيران تانو ديدن هاي واتها انكو ما ديدنين مالقاشي ما ديدنين انتل كيغو حلقا قبطو ما ديدنين انتل كيغو حلقا قبطو منا ما ديدنين لكن وحانو ديدن هاي ان قعبا شيشيا اي وحنوصو صحيحان magacayga waxa la ilaahay Cabdirsaaq Ibrahim waxaan hay dadka soo qaban qaabiyay mudaharaadkan aan ku mudaharaadayno safaaradda Imaaraadka waxaan nagu kalifay maanta inaan soo boqolo shaqooyinkoodii uga nimaadno anagoo shucuur adag ka muujinayna heshiisyada qarsoon ee ay la gashay dawladdeena Soomaaliland ay la gashay dawladda Imaaraadka ee aan loo soo bandhigin baarlamaanka ee aan loo soo bandhigin dawladda lafteeda ee aan cid ka ogeyn maxay haytay la leeyahay bilaash baa lagu siiyay tabaqeed military baa lagu siiyay bilaasha oo aan dadku ogeyn waxaan aan lagu arkayna in tabaqeeda wax loo qarinaya waxaan u arkayna in ay xamar saaxday heshiiska waxa xamar baa laga saaxay waxay qarinayaan wax kale ma aha waxaan doonaynaa tabaqeed cadaalad ku dhisan oo dalka ay tirtiraaf u keenta oo aan dalka in lagu jahwareerinin waxaan rabnaa mid la mid ah dawladda ina la midka ee Djibouti iyo Eritrea heshiisada ay la galeen mid la mid ah oo halkaas oo dekedii loo hagaajiyay oo airport loo sameeyay oo ay taageero la siiyay dadkeenu maanta baqti aya oo abaari ahayso halkii wax loo dooni lahaa lacagtii fursadii soo martay inta laga kharibay ayaa dad faraha ku tirsani ay doonayaan ayatiinkiina ku ciyaaraan oo iyagu jeebka ku shubtaan dawlad xaq ma aha dawladda maanta taageer waqtigeedu uu dhamaaday Imaaraadkuna in heshiis la gashaa ma aha heshiisada la galeen waa baadil waa baadil dadka reer Soomaaliland oo inay ka hortagaan baan u leenay bismillaahir rahmaanir rahiim waxa la ka salaamay dhamaan umada Soomaaliland meel ka soo joogan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan idin sheegayaa anaga maanta la joognaa mudaharaadka ka dhacayay Imaaraad oo aan taaganay imika waqti xaadirkan waxaan leenahay dhibaatooyinka ka taagan wadanka waa la dareemayaa waa loo geeyay wax weeye waa mid loo geystay waa mid dad gaar ah u geysteen waa mid la wado oo lagu qaran lagu dimiriyo oo aan dadka waxba lagu qabanayn waan arkaynaa shirkadii DP World ee lahaa la siiyay babra la siiyay wax alaale waxay u qabteen oo shaqaalihii hore u joogay ayaa laga dareeriyay oo lagu yiri waxba kuma liidin sharci kuma liidin waxba kuma liidin iska taga xaquuq kuma leh waxba kuma leh marka waxaan ka codsanaa okay maanta waxaanu isugu nimi halkan mudaharaad lagu sameynayo safaaradda isutaga Imaaraadka Carabta mudaharaadkan wuxuu daaran yahay oo laga soo horjeedaa saldhigga berbera ee dawladda kulmiye ay ka siisay ama la leeyahay waa la siinayaa waxaan u aragnaa inay tahay dhibaato waxyeelo u keenaysa qaranimada Soomaaliland sida daraadeed waxaanu organize gareynaa inaanu amaan isugu nimaa baabulay inaanu maanta ku banaan baxno mudaharaad sameyno safaaradda fariin adagna u diro dawladda kulmiye waanu leenahay waxaan wax soconaya maaha laydinkama yeelayo haddii aad caburiseen ummadii caburiseen oo aad dalkii dadkii aanay mudaharaadi karaynin dadka qurbaha jooga ayaa shucuurtooda iyo dareenkooda muujinaya bismillaahir rahmaanir rahiim waad arkaysaan waad arkaysaa dawkaadeed waad arkaysaan waa la isu yimid waxa la diiday yahay bayska isbaan lahayn Soomaaliland wixii loo soo halgamay ayaa waxay ku dambayn doontaa in la isjuujubo xoog la isku mariyo dadka afka la qabto ummadda waxaan ugu baaqaynaa gudii joogtay in iyaguna ka galgishaan tani tusaale u tahay mana noqon doonto mudaharaadkii ugu horeeyay afarta qof ee dalkii boobaysa ee hantidii ummadda maxaa say doonaan ka yeelaysa wax laga ogolaanaya ma jiro waana dambiilayaal insha Allah maxkamadda iyo meel walba guda iyo dibadba waa la tiigsan doonaa mowda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
halkan markii hore waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel kasto joogaanba waxaanu joognaa London waxaanu nahay shacab badan oo ka soo jeeda Soomaaliland dhammaan bari ilaa galbeedba waxaanu ku mudaharaadaynaa safaaradda Imaaraadka horteeda annagoo diidan beyska sida xaqdarrada ah ee rakhiiska ah dadka kooban ee danaha gaarka u wataa ay u iibiyeen oo aan maslaxad u ahayn ummadda waxaanu aad u cambaareynaynaa dowladda Soomaaliland sidii foosh xumayd ee ay odayaasha xasaanada leh ay ugu bahdaleen golihii oo ciidan gaara loogu soo diray lagamana harayo arrintaana ma yeelayno aad iyo aad noonu salaamaya ummadda dhammaan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شعبك الصومالي لين ملي شو جنبه السلام لنا هل كان واحد كله اللي مشاهد حسين عبد القادر إني هنا يدير معلم واركتان مظاهرات كاسيدا حق له لوج السوق عيب قلي هذا ما نو خطب كلي يا يديش شيء جيا وحوي هل كان واحد كعبد عطي إن أنا الصومالي أشقى كله هين قبل قابضة qaban qaabada mudaharaadkan ee ay tahay wax ka soo go'ay muwaadiniinta reer Soomaaliland muwaadiniinta reer Soomaaliland ee iyagu isxilqaamay ee ka dhidhiyay uma baahnin Soomaaliya iyo safiirkeeda jooga London iyo meel kaleba inuu wax nagala qabto annaga isku filan annaga waxa iyaga loo baalkii isu geysanay marka dacaayada rakhiiska ee ay dawladda Soomaaliland ay meel walba ka riday in ay naga dambeyso safaaradaasi waa naga beeneenay waa been waxba kama jiraan annaga waxaan oo dhan isku dubaridanay أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مقعد عبد الرحمن محمد عادن قنطو waxaan maanta ka soo horjeednaa military base-ka laga wado Soomaaliland Berbera marka kulli military base-kaas waxa la wuxuu noo soo wada habeeyay ma jirto marka anagu waxaan maanta leena agoonta ninki dhaco habaar baan ku goognahay dadka masaakiinta ah ee reer Soomaaliland ee aan dantoodi iyo waxba toon aan loo magaranaysan loo meel diin ee hantidoodii la dhacayo ee aan wax la wax loogu bedelay ama wax la soo qaaday ayna jirin waxaanu leenahay agoonta ninki dhaco habar baan ku goognahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir raxmaanir raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa maxamed cabdullaahi master shiico halkan dhammaan ka salaamaya beelweynta soomaaliland iyo qurbajooga soomaaliland maanta halkan isugu yimid safaaradda imaaraadka carabta horteeda bartamaha magaalada london halkan waxaan maanta isugu nimid inaanu ka caddayno oo dadka reer soomaaliland ay ka caddeeyaan inaanu si dhab ah oo aan gabasho lahayn uga soo horjeedno oon mudaharaad ku muujina weliba saldhigga military ee ciidanka ee laga siiyay qiimaha jaban ee xaraashka lagu siiyay iyadoo laga qaatay commission yar lama arag dowlad commission qaadata dowlad Soomaaliland ka hor waayo commission waxa qaatay nin dilaala oo laba kooxood wuxuu kala iibiyay marka Soomaaliland dowladdeedu ciday wuxuu iibinaysay weli way maqan tahay halkan waxaa idinka salaamaya master xaqul qalin aad iyo aad baan idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir raxmaanir raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee xorta ah ee xalaasha ah ee nabadda jecel ee jooga gudo iyo dabeedba meel kasta ay joogaan salaan kalgacal baan idin soo gudbinaynaa waxaanu nahay muwaadiniin reer Soomaaliland ah u dhashay ka dhashay xoreeyay oo dastuurkooda dastuurka iyo ku dhisan jiritaanka mabda'a jiritaanka Soomaaliland goonyisu taaga jamhuuriyadda Soomaaliland baanu annagu barbar taaganahay dad muwaadiniinana waanu nahay waxaanu nidi bannaa ma doonayno in nalo keeno military saldhig military laga dhigo waddankayaga oo ay leeyihiin Imaaraadku taas ayuun baanu nidhi xaqna waanu leenahay dadka masaakiinta ee gudaha jooga ee iyagu qoriga caaradiisa iyo RRU-da lagu haysto ee aan hadli karaynin ee aan rayigooda cabiri karaynin ee aan fikirkooda dhiiban karaynin annagu waanu ka madax bannaanahay waxaanu joognaa dal xor ah citizen baanu ka nahay waanu hadlaynaa waanu sheegaynaa
codkoodii baan ku hadlaynaa ay gaarsiin kari waayeen meeshii la rabay. Annaga maanta waa nagar waxaan hortaagnahay safaaraddii Imaaraadkaan hortaagannahay. Cod dheer baan ku leenahay berberi iib maaha. 7 sannadood ay dowladdaasi jirtay waxay kaga dhammaatay berbera. Dekeddii, haamihii, airportkii, laydhkii meel kasta way wareejiyeen. Guryihii Ingiriisku ka xishooday ee afweyne ka xishooday waxaa iibisay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu halkan ka salaamayaa una ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ha noolaado. Waa madaxweynaha iyagii, waa madaxweyne qiimo iyo qaayo agtayada kale maaha sida kulmiya u fekerayo. Annagu ma fekerayno madaxweynaha, waa madaxweynaanu jecelay. Maanta cod buu ku yimi berrina wuu ka degaya, doorashuu kaga degaya. Waa madaxweynihii afraad ay yeelato Jamhuuriyadda Soomaaliland maaha waxay iska leeyihiin oo jeebka ku sitaan xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu iyo dadka aan tayada lahayn een ka fekerin maskaxda ee caloosha ka fekera ee caadaqaatayaasha ma metelaan shacabka reer Soomaaliland maya baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Annaga oo ku hadlayna magacii iyo sumaddii qaranimada Soomaaliland calanka yagiina haysana ayaa waxaanu maanta isugu nimi mudaharaadkan. Mudaharaadkan wuxuu ku salaysan yahay kasoo horjeedka bayska laga samaynayo saldhigga military ee Berbera. Waxaanu gaadhsiinaynaa ummadda Soomaaliland manihin horumar kama soo horjeedno, laakiin waxaanu kasoo horjeednaa wax allaale iyo wixii dhibaato ah ee waddanka iyaga ku soo kordhaya. Ciidamada la keenaya waddankeenna waxa weeyaan waddan kasta oo ciidan la keeno waa ogtihiin dhibaatada ay u geystaan iyo waxa ay leeyihiin. Innagana waxa la yidhi sannad maaho, laba maaho, waa 30 sannadood oo ciidamo ay waddankeenna joogayaan oo dhaqaalaheennii ay cunayaan. Kadib baa la iibiyey, waa iska iibuun, nin baa la siiyey. Markaasaa la yidhi haddana ciidan keenso. Waxa la 70 square miles oo kilomitr ah oo square ah baa waddankeenii la iibinaya. Xaq ma aha. Waxa weeyaan dhallinyaradeennii iyo caruuraheennii ayaa maanta koray oo waxbartay oo u baahan in maaragtay la shaqo geeyo. Waxa weeyaan dekadeena waa laga shaqaynaya, caruuraheenni baa ka shaqaynaya oo waxbartay oo cilmi bartay. Waxa imaanaya oo kale annaga wax u baranay oo qurbaha u joogna, waxaanu doonaynaa wixii uu askari soo kordhin lahaa inaan annagu soo kordhino. Ma doonayno ciidan inay noo yimaado. Ciidamada dhibtooday wataan sun bay inoo keeni karaan, waxay inoo keeni karaan dhibaato kasta oo maaragtayay ka iman karta oo ku iman karta deegaanka. Waxay inoo keeni karaan inay dadkeenna dhibaan, waxay inoo keeni karaan waxyaabo badan oo runtii aad looga yaqiiqso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waxa la dhahaa Farxiye Xariir Xamdulle. Waxaan ku dhashay, ku garoobay, wax ku bartay magaalada Hargeysa. Waxaan ahaa ardaydii dhagax tuurka ku bilaabay. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo midnimada wadanka Soomaaliland aad iyo aad u taageersan. Waxaan kasoo horjeedaa oo aan aad uga xumahay military base-ka laga furay magaalada Berbera iyo hantida dadka ee la iibsanayo. Waxa aad la isugu bajinaya oo miidiyada lagu bajinaya. Qofkii halkaa taga waa la xidhayaa, awalba horaan loo soo xidhay, xadhi kuwa ka baqaya ma nihin. Waxaan aad iyo aad uga soo horjeednaa in waddanka dhulkiisa la iibiyo oo la siiyo dashisheeya. Waxaanu kasoo horjeednaa dowladdeeda kama soo horjeedno, xukunkayagana kama soo horjeedno. Waxaanu kasoo horjeednaa khasaaraha uu leeyahay military base-ku. Wax allaale wuxuu taray ummadda Soomaaliyeed ma laha. Dalkii abaaro ayaa ka dhacay, dadkii waxay cunayaan, caruurtiiba xoolihii cunayaan, xoolihiina waxay cunayaan, iyagii baas cunayaan. Maadaama waddanka dhibaatadaas ka jirto, lacagtii waddanka lagu iibiyey, cid allaale cid wax laga taray ma jirto, cid allaale cid wax lagu qabtay ma jirto, cid allaale cid wax lagu sameeyey ma jirto. Iskuuladu waa private, maatadu way dhibaataysan tahay, nimanka waddanka iibsaday xaraashtay, waddanka waxa geliyaan. Dadka ay leeyihiin waan xidhaynaa ama waan dhibaataynaynaa ama waan waxyeelaynaa. Dadku waa freedom, freedom country baan joognaa. Waddankayaga waxaan uga tagnay dhibaato, dhibaatadii waddankayaga aan uga tagnay ayaa maanta joogta oo ka aloosan. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliland dadkiidin doortay baan nahay, dadkiidin codeeyay baanu nahay. Waxaanu leenahay waddanka hanaga iibinina, hanaga xaraashinin. Raxmaan Raxiim, maanta halkan waxa anaku ah shacabiga reer Soomaaliland
waxaan isugu nimay inaan mudaharaad aan ka hor dhignay safaaradda Imaaraadka ee magaalada London. Santara London baan joognaa. Haddaan nahay shacabiga reer Soomaaliland, dhammaanteeda waa isugu nimay inta wanaagga jecel, inta qarannimada jecel, inta jecel dhulkooga la iibin. Waxaanan ka soo horjeednaa in ciidamo shisheeye oo carbeed ay dalkayga yimaadaan. Dalkayga 25 sanoba maamulaynay, shacabiga reer Soomaaliland uu iska noolaa. Military wax uu sameynayo oo horumar ah ma jirayso, ragtuugaaba arrimahan wata. Marka waxaan leenahay arrintaasaan ka soo horjeednaa. Sababtan isugu nimay haddaan nahay qurba jooga waxa weeyaan, markaan aragnay dadkii dalka joogay caburinta iyo waxa lagu hayo, baan dabada isugu soo baxnay. Annagoo qaranimada Soomaaliland kama soo horjeedno. Barambagantada ay samaynayso dowladda Siilaayo ay leedahay dad Soomaali weynaaba arrintan wada, war annagoo Soomaaliland ah oo dhallinyartii reer Soomaaliland ah oo hooyooyinkayga joogaan baan arrintan ka soo horjeednaa. Waan diidanahay in dhulkayga la iibiyo. Carabtu wax faa'iido ay annaga noo leedahay ma jirto. Waad ogsootihiin markay dhallinyarta Soomaalidu ay tahriibto badaha markay ku dhintaan, meydadkooga wax gaala soo ururisa. Carabi waxay noo taraysaa ma jirto. Marka aan waxaan leeyahay dadka Yemeneen ee inoo dhow ee jaarkaynala ah, colaad carab ka dhexaysa in dalkayga la keeno ma ogolin. Sidaasaan aan ku hadlaynaa. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin weyn, waa maalin la iskugu soo baxay, waa maalin shaqo. Waxay dadkaas oo dhammi maanta halkaa u taageen, shaqooyinkooda uga yimaadeen in ay waddankooda shucuurtooda ka hadlaan. Waxaan leeyahay dhammaan reer Soomaaliland ee waddankii ku nool, ma ka hadli kartaan, qofkii la hadlo waa la xidhayaa. Waddankani waa waddan maxayheeda sharci leh, kala dambayn leh. Waxaa la geliyay websaadiyada in la leeyahay reer Soomaali dhex dhuumanaya. Cid aan reer Soomaaliland ahayn maanta ma imanin. Waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland ha laga dhiidhiyo, dekadeena cidna uma ogolaanayno. Nin walba xoriyadiisa freedom buu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan halkan ugu soo baxnay inaanu wax ka idhaahdo ama aanu wax muujino. Ma garanaysa ma qofka iyaga military base-ka laga sameynayo berbera oo aanan raalli ka ahayn. Waxa kaloo annagoo ah qof reer Soomaaliland, Soomaaliland taageera 30 sanadood iyo wax ka badan aan waddankii arkin yaa ayaa maanta markan waxaan maqlay. Horta maalintii la yidhi military base baa la seexayaa waxay ahayd maalintii iigu calool xumada badnayd ee iigu naxdinta badnayd iyo wixii ka dhacay labada gole ee halkaa laga sameynayay. Waxaasoo dhan ayaanan raalli ka ahayn. Military base baanan raalli ka ahayn, meelo kale iyo airport aanan raalli ka ahayn. Dadka iyaga aan la jujubayo, la maqulina, la opress garaynayo operationka ka socda Soomaaliland ayaanan raalli ka ahayn. Mahadan labaad dadka hawsha soo qabqaabiya ayaa leh. Waxaan leeyahay haddaba maanta aan leeyahay waxa weeye, war Maxamed Siyaad Barre oo dalka yidhi waa gebi soo war keliyaba ka soo haraya ka heshooday. Waa aan iibin meel qof lagu aaso, inuu iibin. Cabdiraxmaan baa ka heshooday, ciyaal baa ka heshooday, riyaalaa ka heshooday. Maxay tikan baa hayduu haysaa maanta? Maxamed Suudeen maxay tikan baa haysaa? Waxaan leeyahay ninkii waxaa sameeyo mawaadi ma tihid, siig baa tahay xanuunsanaya. Halkana hawl yaraa laguma yeelan, hawl yaraa kuma iman. Raggaad garanaysaa baa leh. Saa u hadli miisa maantan iska hor nimaadno in haasho qorigiisii la soo galay. Afka bixin maayo qorigiisii la soo galay. In haashi oo qorigiisii la soo galay arkan bixin maayo ayaan leeyahay. Oo qorigiisii la soo galay shucuurteeda halkan waan ka muujinayaa. Maanta shucuurteeda lama koobi karo say tahay. Meel fog ka imiyo magaalada Sheffield ka imi oo ilaa intaa usoo taraafilay. Waxaan ugu soo taraafilay inay tahay dal jacayl iyo dad jacayl. Dalkaygii oo wareegaya narko iyo dadkaygii oo halis ku jira oon dhaqaaqi karna caburin lagu sameeyey oo afkoodii la xidhay oo qofkii soo baxaba la odhanayo IRU baa lagu dhiibaya. IRU faqash bayna ka baqan weyn. IRU bayna ka baqanay waayaan dara weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mukhtar. Maanta waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliland, dadweynaha reer Soomaaliland, maanta waxaan isugu soo baxnay inaanu mucaaradno, aanu diidno sidii foosha xumayd ee ka dhacday golaha wakiilada ee la afduubay ee dalkaygii aanu u soo dhimannay ee dadkaygii u soo dhinteen u soo baabeen maanta si dhib yar ee jeeb lacag lagu shubto. Berbere waxaanu leenahay way ka weyn tahay wax go'o lagu qaado. Magacaygu waxa weeye Maxamed Guuleed Faarax.
waxaan ahay odayga maanta taraga ugu da'da weyn leban kamid ahay een halkan waxaan dadku joognaa oo dadkii reer Soomaaliland Soomaalilandarkii dhimi halkan isugu yimi waxay ka soo horjeedeen oo ay diidayaan base-ka military ee aynaan shaqo ku lahayn ee waxa laale iyo wuxuu nooga faa'iideeyay aanay jirin waxaan leeyahay xukuumadda maanta waa ayaan daro iyadoo maanta 30 sanadood maanta laga joogo waqtigii ama 28 sanadood aynu goonihiisu taagnay in maanta layna yiraahdo xamar wax laynooga soo saxeexo oo laynoo soo gudbiyo haddii aan labeen waxaynaan shaqo ku lahayn halkaynu cutraafiya ka raadsan lahayn haddii aan labeenkeed leeyahay aynu iyo dalka horumarkiisa laga shaqeyn lahaa koox casaabada oo maanta dalka haysato oo fadhiida waxaa nasiib darra ah ayaan darro weyna oo maanta inagu ah markuu saleeban gaal raggii la soo doortay ee dadka ka wakiilka ahaa uu lahaa warqabqabta saleebaanow miyaanad ogsoonayn saleebaanow miyaanad ogsoonayn maalmihii madoobaa iyo sannadadii murugada badnaa ee ina soo maray inuu ciidankii rajiimkii waqtigaasoon ku noolaa berbera iyo hargeysa inay waxba qaadi waayeen inaanay 100 askari oo xaafadda ka soo jeeda inaanay wax laaliya waxay tari karayaan aanay jirin inaanay dadka abuurin karaynin markaad lahayd kana ku dara kana ku dara malaa meesha joogta baanad isarkaynin bismillaahir rahmaanir rahiim waxaa la yidhaahdaa Roodo Cumar Cali waxaan ahay muwaadinad reer Soomaaliland ah waxaan weydiinayaan xasuusinayaa dawladda maanta joogta ee doonaysa inay dhulkii xaraashto markii magaalooyinkii yaraa dhamaysay intii istaraatiijiga ahayd ee adduunka waddanka uga soo galaysay dhaqaaluhu ee dadku ku noolaayeen inay ka iibiyaan dad ajaaniba waxaan doonayaa inaan weydiiyo dadkay keenayaan military xamar baa military keenatay 20 sano ka hor xamar maxay ka faa'iiday military xamar maxay ka faa'iiday military-gii hablahoogii baa lagu xumxumeeyo lagu faraxumeeyay meel kasta waddankeena uma baahna inaan military la keeno maxay ahay iday siilaanyo waddanka horta ma xukumo anu siilaya maanta waxba odhan maayo mujaahid buu ahaa waxna ma soo kuma soo af lagaa doonayo laakiin waxaan sheegayaa inay 4 inamood oo yaroo meesha jooga ay waddanka rabaan inay si xaalufiyaan isla yaab oo isla xishooda oo dadkiina u naxariista dadkiina meesha jooga waan idin salaamay bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad idin salaamayaa dhammaantiinba ka qaybgalayaasha ka soo qaybgalay mudaharaadka weyn waxaan u sheegayaa dhammaan jahaliyadda Soomaaliland ee ku nool dalka dabadiisa iyo gudihiisaba inay indhahooda ku arkaan in aanu jirin wixii uu kulmiye sheegayay calankii la sheegayay aanu jirin Soomaali weyn aanay joogin in goobtani ay tahay goob Soomaalila loogu dagaalamayo mujaahidiintii Soomaalila ay joogeen halgamayaashii Soomaalila ay joogeen marka waxaan leeyahay kulmiyo aan dhuftaa dibuluq aad baad islaamayaa waxaan salaamayaa dhammaan shacabka weynaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ee daawanaya Kalsan TV Soomaaliland shacabkii waxaa loo qaybiyay labo dad calooshoodu shaqaystayaala oo caloosha caqligu kaga jirto oo aan ka fikirin waxa beri dhici doona laakiin ku fikiroon qaadkooda iyo qadada maanta ay cunayaan iyo dad la caburiyey oo aan mudaharaadi karin waxba samayn karin waxaan joognaa waddan freeya oonu mudaharaadayna oonu ka soo horjeednaa ciidamo shisheeye inay cagaha soo dhigtaan ciidayada sababtu tahay consequence-ga ama cawaaqib xumada ay keeni karto ciidan shisheeye oo dhulkaaga yimi oon weliba la aqoonsanayn taasan hoosta ka xariiqaya Soomaaliland lama aqoonsana ciidanka shisheeye yimaada wuxuu samayn ka wax kastuu sameeyo xamar ciidamo Soomaaliya ka soo degay 15,000 oo ciidamo Soomaaliya ayaa lagu tababaraya xerada tababarada ciidamada ee xalane ciidamadaas waxa la keeni doonaa berbera beri aan naga kaxaynaya ciidamadaas caqligu ha shaqeeyo ha laga joojiyo ciidanka shisheeye ee la keenayo berbera wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu caqligu ha waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliland meel kastoo ay joogaan waxaan maanta halkan ka cadaynayaa inay isugu yimaadeen shacabka Soomaaliland ee ka dhiidhiyey dhibaatada lagu hayo annagoo difaacayna dalkayaga iyo dekedahayaga iyo eerboodhadayada iyo shacabkayaga iyo calankayaga wax Soomaali weyn la yidhaahdo dacaayaddii raqiiska ahayd ee kulmiye la wareegayay magaalada halkaa waxa taagan waa shacabkii Soomaaliland waxa isugu yimi waa shacabkii Soomaaliland waxaa kacdoonka maanta bilaabmay joogsan maayo berberuu ka bilaabmayaa burcuu ka bilaabmayaa hargeysuu ka bilaabmayaa Soomaaliland oo dhan buu ka bilaabmayaa dhammaan reer Soomaaliland waan wada salaamay laba erey un baan doonaya inaan idhaahdo anigu waxaan odhan lahaa Soomaaliland give chance to your people let your people choose what they want and if they say no it means no so what give your people chance
take things to the parliament, not five people to decide. Please, please, give Somaliland their right. It's a democratic country. Don't, you are doing like you are dictators, putting people in jail. Give them a right. Stop putting people in jail. Let people talk. Please, I'm telling all Somaliland, stand for your right. It's a democratic country. Somaliland, guulyo gobonimo idin leya, all Somalilanders. ilaa halkan isugu kaaya keenay baan mahad u celinaya waxa kaloon mahad u celinaya dadka halka isugu yimi maanta ee ka dhidhiya ee ka dagaalamaya beeska ciidamada siiseeyay la keenaya berbera ee ma ogolin military base ma ogolin military base dadka gudaha joogana waxaan leeyahay ka kaca dadka caloosha u shaqeysanaya ee baarlamaanku ka mid yahay lacagta habeenkii loo qaybinayo ee iska saxayay waxaanay ogeyn iyo waxaanay akhriin waxaan leeyahay war caqligu har shaqeeyo yaan caloosha shaqeynin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh halka waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliland bari iyo galbeed waqooyi iyo bari arrintan maanta aan u soo baxnay wixii dacaayadey la sheegayay lalahaa Soomaaliya wadatay ma jirto kuwa Soomaaliya ka soo wax saxeeday waa dowladda siilaanyu waa aragtaan indhiina wax ku aragtaan been baa laydin sheegay idaacadaha iyo tv-yada Soomaaliland jooga websaytada been baa dadka laga dhaadhicinaya wax Soomaaliya iyo caalam buluuga miyaa ku aragtaan maya ma jiraan marka anigu waxaan la hadlayay oo keliya qolada baarlamaanka golaha wakiilada iyo nimo kale ilaa guurtida labadaba waxa ay fuliyaan waxba kama jiraan waxa way waa tuug waddanka 23 sanood bay qaar fadhiyaan qaarna 12 bay fadhiyaan waxa fadhiya caruurahoodii iyo naagahoodii ayay fadhiyaan marka raalli kama nihin dadka Soomaalilowna waxa way qof walba kala noqo annaga kuwi nagaga jiray waanu kala noqonay qaar ka mid ah qaarna waa kuwii ay arkayseen ee ka dagaalamay marka beyska ma rabno raalli kama nihin beysna dhibaatada waa ogtihiin waxaa jira dunida meelo fara badan halkana waxa lagu daadinaya oo loogu talagalay in laydinku daadiyo waste product waxaanu nahay dad diidan dulmiga waddanka ka jira waxaan diidanay anagu ciidamada militariga waddanka la geenayaan diidaynaa ma doonayno dad muslimiina waxba inagu sameynin waddankeena inta laga duulo la dulmiyo waa waxyaabaha abaaraha keenaya aanu noqono qoomiyad dulmiga diida odayaashan guurtidee 25 ka soo meesha fadhiyay ee qabiilka ku yimi waa in la bedelo laftirkoogu waa tuug weeyey waxayna hayaa abaaro badan dadkeena kharaad baa hayaa aanu ilaahay ka baqano waan noqono dad dulmiga diida waan salaamayaa bismillaahir rahmaan rahiim maanta horta waa maalin guula oo xisbiga u soo hoyatay maxaan ku dhahdaa jamhuuriyadda Soomaaliland shicibkeeda gudaha dibadba iyadoo lambar 1 horta shicibka Soomaaliland raayigooda cabiray oo jabiyeen deyrkii baarlamaanka kale oo xukuumadda Axmed Maxamuud Siilaan iyo ay shicibka ka dhaadhicsan la mudaharaadi karin ay isugu iman karaan halkaas ay maanta aadagta shicibka Soomaaliland inay ku fashiliyeen amarkaas waxa kaloo guul ah in safaaradda Imaaraadka maanta la dareensiiyey shicibka Soomaaliland diidmada ka qabaan waana markii ugu horeysay ee safaaradda Imaaraadka nolosha lagu mudaharaado waana wax soconaya ilaa ay ka tanaasulaan base-ka waxaan kaloo shicibka Soomaaliland jooga gudaha kula talin lahaa sidaas la eegnay berbera burco ceregaabo booreme hargeysa intaba ka mudaharaadaan oo diidmadaas kala muujiyaan maanta waxaan ku dhahdaa waad arkaysaa shicibka Soomaaliland umay kala hadhin beentii kulmiye ahayd Soomaali weyn baa maamulaysana halkaasay ku soo gabagabowday haddaanu nahay shaaliyadda Soomaaliland UK waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu week kasta ama labadii weekba mudaharaadka wadno ilaa aanu ka gaarno hadafkayaga aanu safaaradda tusno inay nimanka ka iibiyada ka dabarbarayna shicibka Soomaaliland matalin nimanka xaq qolanka qaateena maanta waxay u tahay cibro u tahay waad ogtihiin xalay toole macal wasiirkii cadaaniba ka soo qeylinayo Hargeysa walaha lama qaban karo walaal alxamdu warata guest to guest dadkii shicibkaaba maamulaya oo fashiliyay waxaan inta taageersanay guusha u soo hoyta shicibka Soomaaliland asalaamu calaykum waxaanu halkan maanta waxaanu ka salaamayaa dadweynaha Soomaaliland waxaanan u sheegaynaa in aanu ka soo horjeedno base-ka military ee laga bixiyay airport-ka Berbera waxaanu leenahay dawladda ku xisbiga kulmiye
وحاودن وح خلاصة رالينا كمنهن وعاصو شعبنا وح يسوق بحيني انتكتين صوص عطبة وحويدك سمال لا شو دمانتود رالي كما ها وحصانا نكيري وركوا وح نقولين شيء إن إنا سيدك دكارين تا أقول نقطان بيس كاسونا مرنا ببربر مسودي كرتان عرب ترى وح نقول له هاي دكار مرة بنو هالكين يسكتشوجا هدا دون سنة وح ذا قبصنو إنك الله الله يسدي ولدنا وقت يقول عي تدكي ودنا كرا واقون وحي ولا لما نورت ما دان وارن وقولنا هاي إنا نقول هذا الله شعب كله هذا شعب كان أشرفت على ماشين سقوي بي هو هالجماعة دل كذا وحن ولا أنا هاي عاد بدو ما هاد سنتين سيد عصين نكو وضينا وحن ولا أنا هاي عربت دتك دولمات كوكو هاي دور يعني لول خيجي جيب سدان أنا جا كور دلني عندنا أنا جا ما قاضي سو أفرت توجنا وانو قب قبان كلا الله شعبك تمرية الصومالي لان كان السياد يا كوحدي سو دتي وتدلك ككحيسان waxa diidanaydeen hadii maanta dalka dib ugu soo noqoto dawladda isotaga imaraad kuweyd waxay ku caabisay 12 milyan 12 sano dalka idin kama ikiraysanin wadadan mashruuc walba lagu darayna waan idin ka digaya kooxda dilaaliinta iyo milaalka ee dalka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iibsanaya ee ariga ruuyadin dul dhigay sida isaga xoreynaysan kuwii hore kuwan iyo xafamiligina noqono waa inay iska xoreysaan shacabiga iyo dhalinyarada aan leeyahay qaranka idin ka wucida 1 milyan wax lagu yibiyo caalamka jamhuuriyadda lama arag dal 1 milyan lagaga yibiyo waxa weeye salig military oo kufsigiisa iyo dhibaatadiisa iyo bay'ada iyo deegaanka intaba wataa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin halka waxaan kala hadlayaa shacabka weynaa Soomaaliland waxaan idinlaahay maanta guul baa u soo yeetay shacabka Soomaaliland halka waxaan maanta ku mudaaradaynaa safaaradda Imaaraadka ee ciidanka la siiyay leeyahay baseball laga siinayaa berbera taasan u diidanahay hadaanu shacabka Soomaaliland nahay ma ogolin base military laakiin wixii kala hormara waa noogol lahay halkana waxaan ka beeninayaa baanti wasiir cadaani oo meelaha dhigdhigayay oo lahaa maxay haytay Soomaaliweyn baa wadatay iyo maxay haytay iyo wadani baa wataa labada midna ma joogaan meesha shacabiga Soomaaliland oo isku dhan oo aan guday gobolada isaga wada yimi oo xisbina ahayn baa meesha jooga ku biyaca baa kula cadaan oo sida baanta ka joojumada haa waxaan u nimid military base ka laga sameeyay berbera magaalada berbera markaas waxaan u nimid inaan ka protest gareyno waxaan nahay dadka ka soo horjeeda dhamaan shicibka Soomaaliland waxaan u leenahay walaalayaal ka kaca meesha and future keenii weeyaan especially dhalinyarada and nimankani mid waliba bank secret bank buu buuxsaday oo caruurtiisa u buuxsaday caruurtoodu way ka wada maqan tahay wadamada wadanka I mean markaas ininka waxaan inii taalaa waa ininka future keenii yaan cunaha laynu ku dhegin siyaad bare hadan iska celinay dawladdani waxba inim kama qabanayso markaas yaa laynu ka bajinin waxaa soo milyana baa tihiin waxaa soo milyanana meel jeel in gaadhaya ma jiro markaas ha baqanina wax iska celiya anuu ma lihi dagaalama laakiin waxaan leeyahay voice your opinions إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آه بسم الله الرحمن الرحيم وقاعد أروح لي عبد العزيز كهيد وحن لي ومدة سرير سومالن ور بح أو سارة شعب كسومالن ما وحي يقبل يان ماها هلا سارو هلا سارو نكا محايدة أبينين كيسة ديبتا نكا إلى هاو مدة يان لي يبينين ما هاين لي إلى ها حبحو هلا سارو سلام قال وحن لين كاما يلي نتا كايلي مينو kayel meena tan shacabka Soomaaliland nahay mudaharaad baan ka dhigayna meel walba waan ka dhigayna dal iyo dawladba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xaqa waxa ka hadlaya barkad xariir laba xaadan oo ku hadlaya afka dhalinyarada jaaliyada UK ee Soomaaliland waxaan leeyahay waxa aan daraa dal anigu kamid dhalinyaradii 88 kale la qaxay qaar waa la daadahayni qaar uurka lagu siday qaar dhabarka lagu siday maanta inaan aragno dalkayagii oo anaga dhaxalkayga waxba loo reebin kuwii xitaano ku aan dhalay waxba loo reebin waxa leenahay maamul warban soo gaaliye meel heblaaya leebiye meel heblaaya leebiye war waxaan wax dhici kara maaha waxa leenahay maanta jaalada UK ba kacday waxaan baaq u dirayaa in Soomaaliland kuwa jooga qurbaha war wada kac oo mudaharaada wada aragtaan maanta walaalaheen jooga dalkii waa la caburiyay ka hadla xabsi baa lagu ridayaa waxa la yidhi hadaa la mudaharaadana ay askartu xabaday dadka ku riday war waxaan leeyahay kaca anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada jaaliyada UK assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga waxa la yahay Naasir Carimiyood waxaan ay qurbi joogto ku nool United Kingdom waxaanu ka soo horjeednaa
نين أنشلايتو فرديجي أوجا إنه دوفيس كديك تمركو بقاي أن اعتراف نوهين أو دقالة نقوله هنشبيه ما نرد عيسو إنه بركة عن ضد كسمالن دقال أيام كل شيرن يا عدوك إمارات كعرب السلام عليكم ورحمة الله الرحمن الرحيم هل كم وحن فعم بارينا إن دكده سر درب علو بحيي إدل كسمالن إن يدو أن مدو برلمان كلا فتوفي أو يروح حق القلنا الله سيستي دكده وان عم بارينا وان كسهور تنا منو يقولين شان يلا وتن صنادات أيه جمريد السمالن أي ما أنت دي بنوع لسوايو واحد دي بنوع لسدلا غوصي هاي من هنا تنو هاي السمالن ما أنت حاطين الصقبنا إمارات كحقين لو تجينا وحن لو تجينا إن الصومالي لو تجنا إن الصومالي كنا رهنا إن الصومالي كنا دعوتي هيك جاية بركوا حوي إن قرن كان شان لا تنصنا أيام ما تدبل علي وهاي دل الآن لا اعتراف سرين قوانين تهشيس كعالم جها ولا قال حدا وراق مرن بس أركي سنو برلا ما كله كهني برلا ما كني ما كي حسنة دلها دتك صوت دورتي أيام أركي سن إن تيش عرتو دي إن يقعد دودمان الباب كله سهري تحسوا سرعة الرأى مكان دمان هذا من هاي تشاليه دكتور غن UK وان عمبارين هنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما قاعدين نسعد عبد الحسن بسم الله الرحمن الرحيم ما قاعدين أحمد محمد عبد الله الصل وحن شو قا مقاعد لندن مكا وحن تاجنا هالك مظاهرات كا وحن كل مظاهرات هنا ما هذا الكيغا وان شان للسومال لان وحن كل مظاهرات هنا تد ماشي وح بانتك الصعود دول بانتك الصعود وضو أي دل كي دخل وريج سي هنتي دتك وحن لي هاي ملك تشوكتان رئيس مال لان هلا جزء هرتشي تو هلا متحرادو الله الرحمن الرحيم ما أنت ومالك فرحة وحن هلك عدو فرح سعني وكيف مجال الشفيل إن دركة جبوجيو أنا جو كل سهر جينا بيس قال لك بحية بربرة وبيس لو بحية شرع درو وبيس كوحير أو دنيا سطويه بحصي معها وحق مدى الدروعة لما أرق اسمال بعيدة يمادو أو دقالة يهر ومر لغا حلو أو فائدة كجرته وحاق مر والبحث أيضا قوتا بربر ديك دانس يا دمشو تاينا واتي أكدي ديني عن ودك ياغو وقودك علىنا ونا حريني ما تنا تيم بدل ميدا يا قادنينا وانا كدي دينا وانا كدك الله مينا وحلينا هاي نو ميلتري بيس في سومالي لان وحلينا هاي هلغا سوهر جيسكو هلغا دي ديو هلغا دي ديو